بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سحبت قال جاي شنو كيف حرن يقفل بفيديو وانا قاعد دمانتي كل جنيد الكين ولكن عبد الله سلام محمد وهوت ان شاء الله مرنا سلام ديرا سلام قال لي سيد قال لي وتي سلام ولا تنمت شعل محبي كيف حرن دمانتي كل جنيد الكين وحن كسر وين يا شنو كيغا اسم راجع سحبت شنو الفيديو وسك مو قال كيغا يعني بنكون كسر هاي دمانتي وحن كسر انا شنو سبسكرايب جريد كان بالك فتر اسحبت عصب شنو كا حتى كو عصب حتى سبسكرايب جريد يا اسحبتي هري شنو الكره وحن دمانتي كل جين إذا الكل سيدا كلو حنقع صناعة إن الفيديو إسكال لجريزان شير جريزان كم تنيري بتم ضايزان وحتى لا مت صلاة أم حدا سؤالي قبته هدي لعدمو إن سيدا كلو حن دي شيء قاس حابي يصير الخراب إن كوشة يجري سؤال هذا جسوا جديد أنا مكمل تسكا عاد كسر صميسان فيديو إسكال إن شاء الله هدي لعدمو دي بو جدا يوم كسر دونا إن هدي سؤالي هنا وكل جواب دونا هدي أي كم تسوون أكسين هنا إن شاء الله هدي لعدمو أي كنا رياكشن يعني كبح دونا أو علشان وان كفل علي دونا sidoo kale saaxiibey sida sila mid ah in su'aalaha aad iga soo weydiisaan Instagram-ka insha Allah wadiilaad ma ayagana in qiimeyn aan sii doonaa oo macnaheedu waxa la ayagana waa fiiri doonaa sababta aanu leeyahay Instagram-ka iyo comment section-ka waxa waaye hadii aad tiraado meel walba wax laga soo weydiiyo in sida Facebook-ka WhatsApp-ka Snapchat-ka oo dureysa marka saaxiibtaada aad la xiriirto aad rabto ama macnaheedu waxa la ayaa su'aalahooda aad inaad fiiriso aad rabtid waa inaad sameysataa laba source oo aad laasan comments-ka ama su'aalahooda aad keshid hadii aad tiraado platforms-ka social media oo dhan waan fiirinayaa wad ku reerisa marka anaad waxaan doortay dhamaan dadkayga soo hadla ee comment section ka inaan calaashan ee su'aalahooda ka jawaabo comments codana dib u fiiriyo sidoo kale ee qofkii markaa su'aal personal weydiinaya ama aan rabin calaashan in su'aashiisa oo meesha public ga comment ku soo qoro inuu wala soo xariir galo Instagram ka marka Instagram ka hadii waxa waa private ee aad u rabto si aan idin soo xariirto Instagram kiga soo xariir hadii su'aal common question tahay ama macna maxaa la fiidiyo iska ku saabsanaa comment section kiga soo diyaar diilaynu taa insha Allah hadii la imin taan u galin caawa wixii aan kugu talagalay ama video ga aan soo diyaariyo insha Allah hadii la imo ee waxaan dib u fiirin doonaa comments kii aad ka sameeyseen su'aali aad iga soo weydiiseen video ugu dambeeyay aan sameeyno ee hadii la imo ee waxaan ku bilaabi doonaa hadii la imo ee Cabdirashid di caabi su'aal uu soo weydiiyo oo ah ee waxa ku saabsan tahay su'aashaasi green card lottery ga ay ku saabsan tahay ama DV ga ay ku saabsan tahay ama ofisiya baqti nasiibka green card ka saad u taqaanaba American ka ay ku saabsan tahay ee wuxuu leeyahay Cabdirashid di caabi oo runtii ah saaxiib barnaamijyada ku xiran dadka ugu horeeya macnaheedu waxa la hay subscribers kan ugu horeeya kamida ay comments ka soo sameeya su'aalaha soo weydiya macnaheedu waxa la hay sameeya falcelinta ka sameeya videos kana waxaanu ku maasiya runti su'aashu waxa waaye wuxuu leeyahay warbixin la wareejinayo WhatsApp ka ayaa jirta oo leeyahay dii filoteri hada la xaristay ama green card loteri hada la xaristay wadan hebel inta sayo kale wadan hebel kale inta sayo kale wadan hebel kale inta sayo kale oo dad wax wareejinaya marka meel ay ka heleen ma garanayo welin lama gaarin ma xaq jira harto waxa jira information ay soo saarto dawladda Mareykanka oo leeyahay visa bulletin ay dhahan oo ah information ama news ka fiisooyinka iyo wadamada inta loo galay wadamada ma waliba waxay soo saaraan xulashaan qaaradaha iyo wadamada qaar ay soo saaraan laakiin kaas waa wax guud visa guud waa hadii ahaan lahayd sponsorship hadii ahaan lahayd wax hore intii ahayd sidoo kale qayb qayb way soo saaraan laakiin hadda waxa la wareejinayo anu kulli ma aan arkin laakiin waxa saaran maleenaa waxa visa bulletin ka sameeyay information ka sameeyay news ka sameeyay oo leeyahay calaashan wadanka Mareykanka wadamada Afrika inta iyo Karaba wadamada Asia inta ay siin bonbonaan dadka ay wax weyn ka dhigaayaan marka ma aan dad ku soo baxay number kale la wareejinayo ma aan number ku soo baxay green card lottery oo ah inay yimaadaan ama visa ama interview helaan ma aha laakiin waxa wixii ay qorsho u heleen ama qismo ay wadooyinka u heleen marka calaashan fiisooyinka wadamada loo qaybiyo dawladda Mareykanka iyo wadamada Afrika kale ka baa uga baahantahay oo kale like 100 kun oo qof een toban kun East Africa waxna caasa oo calaashan siyaabihi iyo waxyaabihi ay wadamada uga baahnaayeen iyo dad yooga ee fiisooyinka sida ugu qaybiyeen calaashan ayagu waxyaabo badan ku xisaabtamaayo oo waxyaabo badan xeerinaayo okay marka taas ay saasay uga baxay laakiin loo tiriga hadda la xareystay qofna kuma soo bixin wali waxa la isjeegaray doonaa hadii ilaahay in qof inuu soo baxay iyo soo bixin ba qofka soo isjeegaray doonaa may bisha may soo saata bisha shanaad shanteeda ila macnaheedu waxa la hayay laga gaaray waxa isjeegareen kartaa July laas aan kadibna insha Allah diilaad foomam kale oo la buuxi doonaa ayaa jiro hadii Allah idmo oo ku soo baxana foomamkaas waa laga caawin doonaa siyaabaha loo buuxiyo iyo waxa dhan asxaabadan waxa jirta channelkeena kamida oo sidoo kale ka caawin karto waxaan idin hadlaa si guud ayaan ku hadlaa markaas sidoo kale asxaabi qof ayaa wuxuu soo weydiyay waxa la yiraahdaa gabadhan Farxiyo Axmed ayaa jira wuxuu soo weydiisay aan interview wuxuu soo weydiisay interview waxyaabaha lagu qaado siyaabaha loo maro iyo waxyaabaha noocaas ah video nooga soo sameeyay tir insha Allah hadii la yidmo waxaan ku beegi doonaa bisha May meelahaas ayaan ku beegi doonaa markii oo macnaheedu waxa la hayaa dadku ay natiijada helaan ama calaashan ay helaan result-ka ay helaan la dhaho waad soo baxdan yiraado ayaan meelahaas ayaan waxaan ku beegi doonaa in video is badan aan ka soo sameeyno green card lottery hadii la yidmo hadii hadda wax oo baahi taagan ay tahay hadii la yidmo ayaan waxaan sameeyn doonaa asxaabta ayaan la soo socodsiin doonaa
sidoo kale warsame maxamed ayaa wuxuu soo weydiinayaa sida loo ablay gareeyo, inaan u sheego sida loo ablay gareeyo shaqooyinka qaar sida food picker oo kale. Waan ka hadlay video ayaana ka sameeyay inshaallah hadii ilaahay mubaar. Wuu jiraa video ku jira sida loo ablay gareeyo meelaha shaqooyinkaas laga helo, meelaha laga soo dalbado, sida calashaan resumega loo sameeyo, cover letter loo sameeyo, waxyaaba laga baahan. Waxaan waa sheegnay hadii ilaahay idmo dib ayaad baari doontaa. Sidoo kale qof ayaa wuxuu soo weydiiyey Abu Karsin ayaa sidoo kale wuxuu soo weydiiyey qofka waxaana ka hadlay sidoo dhan manaa maxaa lahay fiisiyaashan aan ka hadlay ma Soomaali ayay gooni u tahay iyo wadamadii cayintay mase wadan kale qof baasaboorkiis haystana waa blaagarin kara qof kale ayaa qof kasta ayaa blaagarin kara. Sidoo kale waxaad ogaatiin dad badan oo sidoo kale waxaa jira meelo kale iga soo weydiinaya baasaboorka Soomaalika warar waxaa la raadinayo asxaabay ay kugu celiyeen waxaa la raadinayo oo dowladu ay raadinayso dowladda Canada oo programmiskooda inta badan ka hadalnay waxay raadinayaan maaha baasaboork, waxay raadinayaan qofka skillskiisa, shaqsiyadiisa, aqoontiisa, waxaas la raadinayaa. Marka hadday waxbarashadaada fiican tahay, skills kale aad leedahay, aad wanaagsan tahay luqadda aad taqaanid, waad apply gareen kartaa program kasta. Marka luqadda maahan ilaah ma wada tahay barnaamijkii ama videogii lasoo dhaafay, xitaa haddii aad haysato baasaboorka Soomaaliland waa apply gareen kartaa. Baasaboorada badanka wadamadan saboolka ah ama macnaha maxaa la hayay dhibaatooyinka ka jiraan badanka maba la aqoonsana sida Soomaaliya oo kale ama Afghanistan oo kale. Waxaa waaye waxaa loo haystaa baasaboorradooda keliya qofku wuxuu u haystaa uu soo bandhigaya ama ugu dhiibaya qeybta immigrationka, wuxuu u dhiibaya in informationkiisa laga fiiriyo, last name, first name, dhalashadiisa waxaasi laga fiiriyo, oo informationkiisa caadiga ahay laga fiiriyo. Maahane baasaboorradaas wax aqoonsan maba jiraan badanka. Marka laga hadlayo dowladaha reer galbeedka iyo North America, marka saxaabay waxaan malaynaa su-aalihii ugu muhiimsanaa, su-aalintii ugu muhiimsanaad oo la soo weydiiyey in sayay ahaayeen asxaabta kale comments iyo macnaha maxaa la horo usoco iyo dhiirigelin anigii sameynaynay aad iyo aad umahadsantihiin ayagaba in la mention gareeyo way fiican tahay. Laakiin inshaallah hadii aad maxaan ku xisaabtami doonaa videoga iyo inta calashaan waqti uu qaadanayo maxaa waxaan rabaa inaan la wadaago barnaamij aan isleeyahay runtii asxaabta aad ayuu anfacayaa barnaamij aan isleeyahay shuruudihiisu aad ayay u yaryihiin marka loo fiiriyo programmiska kale oo aan ka hadli jirnay. Barnaamijkaas waxaa la yidhahdaa magaciisa waxaa la yidhahdaa aan rabay inaan la wadaago Modern Community Driven Immigration Initiative ayaa la yidhahdaa. Waa barnaamijka halkan ku qoran, magaciisa xaggaas ku qoran yahay. Hadii ilaahay idmo si bitiil ayaan faahfaahin doonaa hadii ilaahay meel socda. Marka hore inshaallah hadii aan Google ka ayaan tagi doonaa si aad hoos aan usoo wada bilaabno oo aad si fiican ila socotaan. Kadib inta ayaan waxaan ku qori doonaa hadii ilaahay idmo Modern Immigration, taas kor ayaan qaadan doonaa intaas ayaad ku qori doontaa hadii ilaahay idmo. Marka intaa qortid kadib waxaad ku dhufan doontaa linkiga ugu koreeya Modern Immigration ayaad ku dhufan doontaa. Modern Immigration markaan leeyahay magaca Modern waa magaalo ku taala wadanka Kenya ku taala, badanka magaalooyinku waxay leeyihiin barnaamijyo gooniya oo ayaga gooni u ah oo dhaqaalahooda ku kabayaan oo macnaha maxaa lahay magaaladu ay u baahan tahay. Goboladu sidoo kale waxay leeyihiin barnaamijyo kale. Guud ahaan waxaa jira barnaamijyo oo federaalku leeyahay, kadib statesku macnaha maxaa lahay programs uu leeyahay, magaalooyinku barnaamijyo ay leeyihiin. Marka waxyaabo saas ayay uga kala programsku saas ayay calashaan u kala hooseeyaan oo kala duwan yihiin. Marka waxaan ku dhufanaynaa marka linkiga saas soo raacdo kadib waxaad ku dhufanaysaa skilled worker ayaad ku dhufanaysaa. Skilled worker magaalo waxaan hadda ka hadlaynaa waa magaalo ugu state gooniya maaha, gobol gooniyana maaha, waa magaalo specific city oo ku taala wadanka Canada ayaa program leh calashaan ay dhaqaaleedu ku kabayso ama magaalada dadka ku nool ay u baahan yihiin ama dadka companieska u baahan yihiin iyo ama businesseska magaaladaas ay u baahan yihiin. Okay, marka aan ka hadlayno programkan sidaan hore u sheegay waxa waaye program aanan ugu isleeyahay shuruudiis waaye yihiin annagana wuu naanfacayaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Okay, marka hore aan fiirino programka processkiisa ayaan marka hore fiirinaa, processka loo maro ayaan fiirinaynaa hadii ilaahay. Processku wuxuu ka koobanyahay intaan steps ay ku koobanyahay. Stepka koowaad waxaad go'aansanaysaa ama determine gareynaysaa inaad barnaamijka u tahay calashaan eligible aad u tahay oo aad apply gareysan kartid. Dadka qaar oo apply garey karin ayaa jiro oo shuruudaha kasoo bixi kara, shuruudaha kasoo bixi kartaa kow. Kadib waxaad sameynaysaa waad apply gareynaysaa haddaad rabto inaad shuruudaha kasoo bixi karto. Kadib haddii lagu doorto oo lagu doorto barnaamijkan waa magaci aan tusaaya hadda ayaa ahaa waxaa laga soo gaabiyey inta xarfahan waxaa laga soo gaabiyey magaci hadda aan tusaaya ahaa aan inta inkaba tusaaya ee ahaa Modern Community Driven Immigration Initiative. Waa barnaamij loogu talagalay magaaladaas. Marka barnaamijkan marka lagu doorto, marka hore aad is ogaato inaad calashaan shuruudaha kasoo bixi karto, kadib apply gareyso, kadib lagu doorto, kadib waxaa lagu siinayaa investigation aad magaalada ku timaado, kadib ku fiirfiiriso calashaan fiisa waxaa lagu siinayaa magaalada ku imaan karto, oo aad laba asbuuc hal asbuuc camal aad ku joogi karto magaalada ku fiirfiirinaysid, dadka ee wax shaqaalaysiya aad kula kulmaysid, waxbarashada aad ku arkaysid, waxyaabaha asaasiyaadka magaalada asaga fiirfiirinaysid ayaad calashaan lagu siinayaa magaalada aad kula qabsan kartid. Magaalada ayaa snapshot laga siinayaa oo waxaa lagu leeyahay calashaan magaalada iska arag ayaa lagu leeyahay. Intaa kadib
magaalada intaad arkaysid oo indhaindhaynaysid ama marka ugu dambeysa oo aad macnaha fiisaha yar u dhamaado, kadib waxaa lagula yeelanaa interview barnaamijka ama programkan qofka socda ayaa interview kula yeelana. Marka uu kula yeesho, kadib haddii aad baasto oo macnaha maxaa laa interviewga aad baasto intaan horta inka hor dhicin, interview markaad soo aadeyso waxaad soo qaadanaysaa waxa dokumenti haysato oo dhan, haddii ay shaqo ahaa lahayd, haddii wax kale ahaa lahayd. Marka waxaa marayaa step faas ayaa marayaa, waad isfiirisay inaad barnaamij kusoo bixi kartid in kale, waad apply garaysay, haddii lagu doortay kadib invitation ayaa lagu siinayaa, fiisa yar oo macnaha visitor fiisa ayaa lagu siinayaa. Kadib inta lagu guda jiro indhaynta interview ayaa laga qaadayaa. Kadib haddii waxaa lagu leeyahay calshan haddii aad kusoo baxdo oo calshan interviewgaasi aad ku baasto, kadib waxaa lagu siinayaa invitation ayaa lagu siinayaa, lagu leeyahay soo apply garay barnaamijkan. Barnaamijkan kan ah oo magaalada ayaa wuxuu ku dhiibayaa, haddana key state ayaa wuxuu ku leeyahay qofkaanito wuu naafacayaa, kadib barnaamijkan wuu apply garayn karaa. Kadib barnaamijkan waxaa la yihahdaa Manitoba, waxaa la yihahdaa Manitoba Professional Mini Program ayaa la yihahdaa, ayaa laga soo gaabiyey. Waxaa waaye waa barnaamijka state-ka, calshan tanu magaalo ayay ahayd oo Morden ayaa lidaa magaalada marka waxay ku taalaa Manitoba ayay ku taalaa, stateka Manitoba lidaa ayay ku taalaa. Marka magaalada stateka ay kusii dhiibaysaa, stateka ayay waxay ka codsanaysaa in calshan oo fiisa ku siiyo ama programka laga qayb geliyo. Kadib onlineka ayaad ka apply garaynaysaa isla barnaamijka stateka. Stateka markii aad apply garaynayso waa maraad waddankaaga ku noqoto, indhaindhaynta ku dhamaatay waddankaaga ayaad ku noqotay, waad soo apply garaynaysaa. Kadib markaad barnaamijka soo apply garayso, online ka soo apply garayso, mala waddankaaga ku noqoto, kadib waxaa state-ka ayaa dib u fiirinaya. Waxaa kadib haddii ay calshaan ayaguna ay ku baasiyaan ay u arkaan in calshaan qof loo baahan yahay aad tahay, waxay ku siinayaan wax la yiraahdo nomination letter. Ay ku siinayaan nomination letter-ka markaa ku siiyaan, kadib waxaad leedahaysaan federaalki, waa magaalo, waa state-ka, waa federaalka. Federaalka kadib waa proseskaas wax iska fudud ayuu noqonaya, waxay kaa fiirinayaan inaad tahay qof dambiila, caafimaadkaaga, waxaas oo dhan ayay check garaynayaan. Kadib haddii aad baasto oo calshan waxaas proseska federaalka aad ku baasto, kadib waxaa lagu siinayaa permanent resident visa ayaa lagu siinayaa. Kadib saas ayaad ku imaanaysaa magaalada Morden, ayaad ugu soo muuf garaynaysaa haddii ilaahay. Okay, marka prosesku waa kasa. Okay, marka proseska waxaan idinka tusayaa hadda kan iyo kan ayaan idinka tusayaa haddii ilaahay. Kuwan kale waa kuwa oo calshan u baahan, markaad step qaadid baa in link lagu siiyo oo qolo gooni ayaa kusii hagaysa, marka hadda meeshaad wax ka bilaabaysa waa kan. Marka horta wuxuu kuleeyahay marka determine whether you qualify, marka xageed ka fiirinaysaa waaye dib ayaan ugu noqonaa websiteka. Eligibility meesha ku qoranta ayaad ku dhufanaysaa, eligibility ma ku dhufsato waxyaabahan ayaad iska jeegaranaysaa, waxyaabaha iska jeegaranayso macnaha waxyaabahan qodobaysan, qodobka kuwaad waa kan, su-aal oo kale qodobka labaad waa kan, qodobka saddexaad, qodobadaas ayaad iska jeegaranaysaa. Marka qodobada aan akhriyo, qodobka kuwaad waxaa waaye inaad haysato conditionka kuwaad ama shuruudda kuwaad, shuruudihii ayaad iska fiirinaysaa. Shuruudda kuwaad waxaa waaye inaad haysato laba sano oo shaqa iyo wax ka badan oo macnaha khibrad shaqa ayaan ujeedaa. Sidoo kale inaad haysato English test oo la qaaday laba sano gudahood, laba sano kahor haddii laga qaaday waa invalid ayuu noqonaa, waa expired, waa expired groubaya. Da-daadu waa inay tahay 21 ilaa 45. Sidoo kale waa inaadan lahayn ood wax qaraaba ku lahayn waddanka keledaada ku lahayn. Barnaamijka wuxuu ku fiican yahay, wuxuu caawiyaa dadka aan connection iska lahayn ama aan dad ku lahayn dowladda Canada gudaheeda. Sidoo kale waa inaad haysataa post secondary education, inaad haysato oo hal sano ah iyo wixii ka badan. Waxaa loo jeedaa shahaadada dugsiga sare wax ka badan oo ama training hal sana ama diploma ama bachelor wax ka badan adigana haysato intay raanba la ekaadaan. Sidoo kale waa inaad haysataa lacag, inaad haysato inta aad magaalada kula qabsanayso ama waddan kula qabsanayso aad ku badbaado oo aad dadkaaga calshaan aad ku biilkaaga ku bixi karto, aad gurigaada kuriisan karto, wax kale oo loo baahan yahay ma jiraan. Intaas daad haysato, kadib qodobka koowaad oo kan ahay waad kasoo baxday, proseskii application proseskii uu noqonayaa. Marka intaas daad ka baasto, proseskaas waa ka baxday. Kadib waxaad rabtaa inaad apply garayso, kadib hoos ayaad soo degaysaa meesha ready to apply qoran tahay, ayaad check ku siinaysaa, kadib form ayuu ku siinayaa. Formkaas ayaad buuxin doontaa, formku waa kana, sanoo kale submission date waaye, waa waqtiga aad calshaan aad samaynayso. Caawa kale waxaa waaye waa bisha koowaad shanteeda 2020 soma, saas ayaad buuxi, saas ayaad kuwadaysaa. Adresska oo kale haddaad aqoon waxaad leedahay Holwadaag Street oo kale ayaad iska leedahay, Muqdisho Soomaaliya ayaad qoraysaa. Marka waxaas waa warbixinta aad taqaanid waad buuxinaysaa. Kadib markaad buuxiso form horta aan tusay, kadib waxaad samayn kartaa haddaad rabto waa print garay kartaa, kadib ayaad buuxin kartaa, kadib ayaad iskaan garay kartaa, ama waxaad samayn kartaa waxaad ku seef garay kartaa kombuyutarkaaga, ayaad ku seef garaysan kartaa desktop ayaad leedahay, kadibna safe ayaad dhigi kartaa, kadib waa kuu seef garaynayaa. Ana hadda hore ayaan seef garay, laakiin haddana mar labaad ayaad seef garaysan kartaa. Kadib markaad dhamaysato waxaad tahayba male and female waxaad rabta ka dhig, kadib waxaad ku diraysaa formka emailkaas ayaad ku diraysaa, emailkaas ayaad ku diraysaa. Kadib markaad emailkaas ku dirto,
استير كاسياد ما يسوي هذا بلا كراسي كنت بقى يجا يا مغالدي ايو تلايا ما يركي يدد كيو قابل سنة ايو تلايا كنت بو يفعل كرين ايان كنت بو يكو يفعل كرين ايان هدي ايكو دورتا او ايكو دورتا فيو ايكو تشوزن ماش دي بقرد كنت بروسيس كيات سيبو ديسا ايجا ايان مركز سبحي كتب ايكو حاجة دونا حد ايلا ايان برنامج كبحان واركي رونتي برنامج فوض ايو ايلا نقضي اصحابتا بالتجابية اذين كنا الى عركة ان شاء الله ودينا نوحي برنامج سوساس وكالا فوض نوائل وزاق دونا خير بدن ايان جروجين ايان إن شاء الله هتبدأ برنامج اسمه عصر إيشان هذين كنا كسر هذا الده هدي عليهم ما نتوه وحنو ملنا يا إن هذا كور كارلي هدي أنا كارلي الحسوسية إن شاء الله هدي لهم وحنسمدهنا برنامج كلا ينكسمدهنا هدي لهم خير بدنا يا رجال يا صحابي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.